wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa maanta socdaal ku soo gaaray magaalada Berbera iyagoona kulan la qaatay maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo ka cisbitaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa kulankaasi maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil, waxaana halkaasi la iskaga xog wareystay xaaladka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn maamulka cisbitaalada degmada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, iyagoona halkaasi uu kaga warbixiyey xaaladda caafimaadka ee gobolka. Haddii aanan yar ka taabto horumarka cisbitaalka imika kusoo ugu cusbaa ugu dhowaa, waxa weeye lacagtii baarlamaanku u siiyey ee la siin jiray xisbiyada ee loo qaybiyo cisbitaalada, waxa noo socday oo agaasimaha guud noogu yimi annagoo budgetka gelinay cisbitaalka dushiisa. Roobabku kamid jirin berigii hore kuma badnayn Berbera, laakiin maasha allah wuu ku batay. Dabeedna dhismayoogii hore ayaa keenay dhibaato, marka waxaanu goosanay inaan cisbitaalkao dhan ka bedelo ruufka. 7-4 xarumood baa ka shaqeeya oo furan, ilaa iyo 9 ambalaas baa shaqeeya. Hooyada iyo dhallaanka waa la keenaa cisbitaalada oo adeeg bilaasha bay helaan, iyo qalinkuba iyo caruurta yaryar. xarumaha kale caafimaadku iyaguna mar walba waxay ka shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan u adeegaan. waxa ugu horreeya waa hooyada iyo dhallaanka, iyagu marka horeba waa adeeg lacag la'aana. xaaladda covid waa xaalad iyaduna qaranko dhan haysata, dagaalan badan baa la galay. alxamdulillah mashiinkii lagu baadhayayna wuu shaqeeyaa, si wanaagsan buu shaqeeyaa. oksijiintiina way inoo taallaa iyadoo dhammaystiran yahaamaheedii. Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiintan wasaaradda caafimaadka ka socda, isla markaana la wadaagay waxyaabaha ay ka qabtaan caafimaadka gobol ahaan iyo ka degma ahaan. halka waxaa ka dhacay kulan xog wareysiya oo degmaduna ay ka qayb ahay dowladda hoose. maamulka dowladda hoosena marka horeba wuxuu qayb libaaxle ka qaata taageerida wasaaradda caafimaadka, oo markaa aanu dhinacyo badan saameyn kaga leenahay. sidaa daraaddeed, maadaama aanu qayb ka nahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka leenahay. wasiir soo dhowow, wax walba waxaa halkaa ka cadinaya sidii loogu talagalay ay u socdaan. guud ahaan wasaaradda caafimaadka waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan wixii ay gobolka hore uga qabatay. waxaa dhimanaa kulii Rooma maalin laguma wada dhisina, waxa weeyaan wixii dhimanaa insha allahu ilaahay baa inoo fududayn doona. agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye oo wasiirka ka hor halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay socdaalka ay ku soo mareen gobollada dalka iyo weliba xaaladda ay kala kulmeen cisbitaalada degmada Berbera. mashaariicda ka socota halkan, runtii mashaariicaha ka socda waxay ahaayeen mashaariico horumarineed iyo kuwo humanitarian labadaba ah, oo mashaariicdii shine programka ayuu gobolku ka mid ahaa. change baan ujeedaa oo ahaa qayb kale oo ah mashaariicdii ay naga taageeri jirtay dowladda Ingiriisku. mashruucaasi wuu dhammaado, iminka preparationkiisii kale ama facekii kale ayaa lagu jiraa, laakiin waxa loo sameeyey waxoogaa extension ama ballaadhin ah, iyadoo sidii hore uu ka yaraaday budgetkii. waxa kale oo gobolkani caan ku yahay taageerada ay dowladda hoose ka geysato, gaar ahaan helisboosyada iyo guud ahaanba caafimaadka, oo isagana runtii caafimaadka wax weyn kusoo kordhiyey. ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gafaadi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa uu ku marayo guud ahaan cisbitaalada dalka, isagoona kasoo kicitimay gobollada bariga. waxaan aada u ammaanayaa cisbitaalka Berbera iyo dadka dadweynaha reer Berbera iyo dowladda hoosada sida hagar la-aanta ah ay uga shaqeeyaan, iyadoo wax badan la qabo duruufaha ka jira cisbitaalada kale. haddana aada iyo aada ayay maxaa ku dhahday hadday tahay maamulka iyo isku xidhnaanta iyo wadajirka iyo wada socodka iyo quruxda iyo bilicda ayay uu leeyahay cisbitaalku, aada iyo aada buu indhahaa usoo jeedinaya. waxaan jecelahay insha allahu tacaala inuu intaani kasii kordhiyo. warbixin dheer baanu kala qaadanay, waxaan noo harsanay waa inaan cisbitaalka marro. waxaan jecelahay inaan gaar u eegno cisbitaalka cusub ee la dhisay, ee imaaraadku ay dhiseen, si aanu uga wada tashanno cisbitaalkaas sidii loo dhaqaajin lahaa si uu u fuliyo
adeegii loogu talagalay inuu bixiyo insha allahu tacaala waxaana boqolkiiba boqolmooda bilaabmi karaan laakiin adca faniinaanka inaynu dhaqaajinno yaa inta aynu marba awoodi karno gabagabadii wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray isbitaalada kala duwan ee degmada berbera iyagoona ugu warbixinayay maamulka isbitaalada degmada berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group